أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، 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 بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. والله هذا الصوماليات اعتلد بالله عليكم شارقرية داوضنا سي قدينا حاليتو إلا هبين هوري فيسبوك واحد أحر ليسي عجلة الصور دقي عروض حشيش اللي قصوها هلاي ولا سيو قد بنائي عجلة تجمعيه بان فيسبوك اللي سوق لي تلفون كأنا بلابين بابا لسوق قرع سبحان الله. هلو السلام عليكم. بسوق بالمانا ولي وان كتر الله يفكو الله حدا بلابي با لكن ويركادك ها وان كتر اوكي كتر خط خط كيس كتر والله. بسم الله الرحمن الرحيم والله يا الشير قرية كل صومالي بينو كده على نو ضد حكت بني آدم كلمة وايو واحد ديش يجي يقول شذا صومالي هذا كتر فيسبوك وانت أنا جاي جرنس أمالهن هبين كيتش معها مركز ساعد وهيد سدية دي يلا بيا سدية المرر عشرت بالسوق اللي فيسبوك وسوق اللي إنا صومالي ضل هذا لي حاج بلا يرضى لي حاج بلا يرضى فيسبوك وسوق اللي سدية دي يلا بيا سدية المرر وسوق اللي عشرت لصاد دبي او بوليس تاغي هي يا عرور حشيش لغا سو ساري دمر كا هادليان ولي حشيش با لغا سو ساري او بوليس كا غاديودي كو جيران وا ودا داوتين عالم كو دوا شير غري انو وخا داتك شير غري وخا كو قوراي قورال انجليزي ولا يرادو ذيس از يوروب تنوا يوروب عرور تاسو هوي ابران ما نغرين عرور لكن وا شير غري قف بنو شير غري ماكا وخا صاب حدا غبد امال كيس مغعيدون كبرتي دوشي امال كيس امبا دي ملعانه او لا يقانا امال كيس مغعيقه تقانا امال كيس واتن لايف كو جيرتا ميشان كا هول غلانا وا تقانا سومالي كيبل دي هلكان دغنا هنا عالم كو دنبا يقانا انو ميد سقريسي ميهي ميد كبقد بني ااد بني ميهي خورن شيغا سومالي ماركي عيد غلانو بي درغاني اموسان ارينتان سو بندغي وحان ربا ان سومالي اوغاتان انو وان شير غري وقتغان شير غريينا وا كو تالا saacada dadku wax laga yaab xitaa barnaamijsha aan duubay ko saacada eegin ama date ka eegin baa in markaad ka baxdo laab ka dan barnaamijka daawaneena barnaamijku time buu leeyahay saacad buu leeyahay waan share gareeyay waqtigan share gareeyayna uu ku jirtaa facebook ay kamana saarayo waxa la yidhi amal kale ben abuur baad ka sameeyso waxa tuu gabadh hinaastay gabadh hinaastay halkan ku aqaan yaa gabadh hinaastay yee tahay wala waan qaanaa wala meel ay degantaan qaanaa wala qabiilkeedan qaanaa wala meel ay sheeydaan ka teenan qaanaa laakiin aniga sheeydaan iyo jin buu yaqaanaa waa idin shaashadan idin fadhiya horan aan ugu tala galay anigu mar hadan soo fadhiisto muraayad inaan cid u jeejineyn waa dawaan is ogow waxaan ahay hadal Soomaalina hor wixii qaadla miidiyana waxaan ku jiray waa 12 sano hadeena ka badnayn ba indhihiina waa idin macallin dhibaatooyinkan soo saarana way ka wada buuxaan Facebook iyo YouTube iyo TV-da Soomaaliyeed oo especially Somali Cable iyo Somali Channel iyo Royal TV iyo maxay tooy Kalsan TV mar qoran barnaamij ka dhigay laakin haddii shirkadu isu bedelto qabyaalad iyo qurun dee amal kaysa waxay ka dhalatay dad qof walba qabiil buu ka dhashay cid buu ka soo jeeda gabadha markaa video clip ka soo duubtay magaceeda Keen Baarada Jaabir waxay la dukaan bay ku leedahay Harlistan oo waa ganacsato waa hooyo haddii hooyo tahay caruur taa yar yar ay xashiishka laga soo helay sida xashiishka looga soo helaa sida caruur la yiraahdo yar yar oo sanad iyo laba sano xashiish baa laga soo helo askarta gaadhooda ugu jiraano Facebook loo soo dhiga haddii tahay gabadh mas'uula وهديتي هوي مسؤولة الميرة اللي بتشيرها يا سند يا بر سدا لو جهلي كلا خشن إلهي بارد ندير شو هوي الصومالية دكان بان لي جناس يكوف عن إسا قبل الجناس يكوف عن إسا إيه عروت هذا حشيش لجهلي الدة ده تاجن إيه حشيش لجه صو صار إيه ضد صومالي كص صو صار إنه مجيء أو إنديه نودين معلين أو كأركتان فيسبوك كوتشر تو عالم كون سووا رجع ساعة لدو أسكت قارق الوهيو أو ضد كنا كوشة كيسان ين هوي ده شيء ماضي وحيد على ميل اللي يهي ummaga amalkaysa sheer garaysay ku soo caan baxayso amalkaysa isle dawad ku helaysa darajo dawalaal aniga waa lagu caafimaadeed dad xanuunsan sabni aadamkan waan caawiya dhibaatooyinka ween karaan soo saara iyadoo kala nooc nooc ah marka waxaan doonayaa inaan ogaataan amalkaysa caankaas horta hadii Soomaali wax laga dhaadhicin qof walba wuxuu yuun baqa wax walba qof wuxuu yahay un baraaca sadex baan raaci bani aadamka waa amalkiisa iyo sadaqadu bixiyo iyo walidun saalixid culu sadex rasuulku sheegay inta ifka lagu nool yahayna bini aadam caay qof guri ku jira iyo qof taariikh maraya intaba Soomaali way caayda mid caasimad qabiyey mid waalanba way caayda xumaanta waa isaga dhalanay marka waxaan doonayaa gabadha aniga ii soo jawaab ku socota sheegta waxyaabahan ku socda jawaabiyo ee YouTube-da la gelinayo arimahan waa ka sareeya
waxba la geel ku socotay dadka iska caaya facebook is ereynaya camal laantu hayso anuu dadka kama mid walaalo isu jawaabaya siyaasadu qaarna qaadatay qaarna xumaantu qaadatay fadhiixadu qaadatay dadkooda caayay iyo kun isku soo jeedaya anuu taawan ka sareeya marka waxaan doonayaa gabadha soomaaliyeed ee amal bay ku socotay amalkeysa waa taa life ku jirta wixii la soo qabana way bari doontaan telefoonku waa ku jiraa waa taqaanaa telefoonkayga haddana maanta kusoo qorina waa idiin sheegi doonaa soo hadli kartaan waxaan doonayaa bal haddaba cajalada isu daawado ilaah baan idinku dhaarshay macnaha waalan buu ninkii mise cadan baa laga heesayahay yaa labada waalan ma ninkaa soo geliyay maxay u haysan weyday maxay uga hadli weyday dadka kale sheergareeyay maxay u higaadin weyday maxaa amaalkaysa magaceedu ma amaal baa lagu soo caanbaxabaad maqshida soo caanbaxun soo caanbixina walaalee amaalkaysu maxaa magaceeda wari amaalkaysa ku socotaa u noqotay sheekadu intaasoo milyan baa daawadee amaalkaysa teedu maxay u noqotay malab amaalkaysa teedu markay sheer garaysay maxay u noqotay malab waddan ingiriisan joognaa qox walba waa la soo geliya anu wixii ka dambe maanta waaban soo gelinaa sheer badan baaban sameyn dad badan baa wuxooda sheer garaynba laakiin hadday dadku se u gubanayaanba from now kii caytamaya waan sheer garanaya hala daawado kii caytamayaba iyo kii madax caayayaba iyo kii qabyaalad caayayaba qofkii qolo caayaba inta waan sheer garanaya from today haddii dadka gubaysay daacaankaa doonaysaan marka haddii aan ku qoray caruurtaasi this is europe kelmadii ku gubtay this is europe this is europe waxyaabaa ka dhacay waxay kale tiri gabadhaasi cajaladeeda dub raaca walaalayaalo aniga mar bala isoo dhigay snapchatka horena gabadh ninkeedu dilay ka hadashay gabadhaa ninkeedu dilay macnaha dilay soo ninkeedu muu dilay adduunka oo dhan ma ogaa adduunka oo dhani inuu dilay soo ninkeedu ma oga ma amaal baa og ma keligeed baa amaal caan ku noqota ogaatay ma lacag baa laygu siiyay barnaamijka wax walbaan usoo dhigay bulshadeeda aanugu ku xidhnay especially haweenka shilinka ma qaato caawi anaa caafimaadkayga lacag ugu darayaka haddaan been sheegana dee ilahay waa iga sareeya subxaana watacaala bini aadam kale oo anigu aan ka cabsoonaya an ilaahayna ma jirta labadeeda waalidee dhalay xayga ila jooga waddankan cid kale anugu shaqo kuma maliba waayo dee imay soo korsan wax imay soo barin dee haddii laga gubanayo waxyaabahan soo qorqoraya carabiga diintana dee ilaahay baa diintay baraya carabiga maad ugu dili doontaan taana iskuul baan usoo dhigta marka gabadha kiin la yidhaahdo ee hafka halkaa kasoo hadashay aniga magacay ku taagtaagsatay fanaanad magaceed laba goor soo qaaday kutiraad ugu habreer baa utaca urda haddii qabyaalad waddo anigu soomaalida oo dhan caruurtooda habreer baan hayeedo haddaad waa qabyaalad ka hadlaysid weeyaan caruur baan dhalay anba laakiin caruur xashiish laga soo saaro askartiiba hayso adduunka oo dhan daawadeen aniguna aan sheergareeyo waqtigaan sheergareeyo xitaa ku qorantay facebookeyga dub raaca kamana saarayo qoraalkan ku qoray xitaa kama saaray waayo gabadh baqaysa ma ihi qofka markuu baqayo xitaa ka saaraa wax maxaan uga saaraya anu baqaya imisaan caawiya imisa youtubeda wadagalo daawada youtubeda soomaalida daawada everywhere daawada mid baahan mid buka mid la gubay mid kale mid waashay mid ninka maseertay mid ninkeeda naasa gooyey dad la sarxay waxaba waxaasoo dhan waan soo daayay mid aanu joojinaya maaha caruurta xashiishka laga helayna dee dadkii ka helay waa kuwa soo duubay kamarada iska duubayaba inawaatan beryaha la yidhi bahalka waa la duubaaune waa la duubaaya lacag ba hadday ku helan daa anugu lacag kumaan helin youtubena amaalkaysa xitaa haddaan samaysana youtube ciilmaan qabino bal aan lacag ku gelinaa like ii sameeya sheer ii sameeya sadaqada waan ka weynaaday muu baahna sheekooyinka dadka igu qaata lacagtana anugu waan saamixi fi aakharo marka gabadha aniga halkaa maanta ii soo fadhiisatay ee laba tallaabana ii jirta harlesin xaafadan degana waa agtan mid aan u baqayay mid aan dee anugu iswaba qariyaba halka dhalaaban fadhiya soomaali kebel waa la yaqaana xuruntiisa meeshu ka galo gabadha aniga ii soo barla ii soo qortay amaalkaysa soo qorto sheeg halkaan ku sheegay sheekada iyo halkaan masiirkeeda ku aqaanay gabadha bal ha soo sheegto ha soo caddayso laakiin waan sheergareeyey way ku jirtaa waan sheergareeyey in allah yuxub lxaq xaqan sheegay waan sheergareeyey waana sheergareeyey kamana saaray facebookeyga qofka qudhe ka saari kara waa ninkii soo geliyey kii soo geliyey unbaa saari kara kaana waa lasii wada sheergareeyey caalamka o dhan bay ku jirtaa sa cajiradu wareegaysa whatsapp to everywhere aadan meel walba way ku jirtaa meel walba way ku jirtaa aadan amin life hoy please marka meel walba way ku jirtaa cajaladaasi qof walbana cajalada uu sii sheergareey qof aana maanta daawanayna cajaladaasi ma jirto anna way ku jiraysaa facebook ee kama saarayo kii ka saaraya ka saar markaasi ka wada baxaysa cajalada laakiin gabadha aniguun amaalkaysa un magaceedii ogaatay un amaalkaysa un ogaatay magaceedii amaalkaysa un magaceedii ogaatay magaca amaalkaysa un u noqday waxyaro iise ku dheganaato dee amaalkaysa waa amaalkaysa amaalkaysa ma bedelayso abahna waa kaysa amaalna waa amaal ee xadgudubta intaa leeg ii gudubtay ee amaalkaysa ku socotaa ee dadka ka dhaadhicinaysa amaalkaysa waa qaldantahay amaalkaysa hadday qaldantahay hadalkaa kuma qaldanaa intaasoo qofay daawanaysa intaasoo qofay ku jirta intaasoo qofaan caawiyey markhaati ilaahay baana kaa bini aadam ma weydiinay markhaati waayo soomaali waan naqaano waan ku dhalano dee saas xaaladood maanta may ahaatay laakiin caruurta xashiishka laga soo helay maxaa xashiishka looga helay askarta loogu yeedhay hablihii ag fadhiyee duubay cajalada maxay u hadlayeen hooyadeed meeda gabadhii dhashay meeda siduu laba jir iyo sanad jir dariiq u istaagi karaa
toban jirkii baan u ogoleen barnaamijku istaagay how come suu istaagay kala dad mas'uuliyad sheeganaysa sidii weeyaan aad leedahay hooyo muxtaram aanu business baa ifarno dukaan baan ku leeyahay waa la yaqaana if you are this woman that kind of things sidee caruurtaadu 2 years and 2 years have to be outside that time oo xashiish looga soo qaad kala gaari police la gelin kala waa haddaa tii mas'uul weeyaan taas mas'uulid ma waa mas'uuliyad darro weeyaan waa qof mas'uuliyad darro ajaladana kama saar waxa tii waxa la tiigsanaya xarig iyo askar askartu waa next door bay taala askar waanu ka shaqeynaa waan la shaqeynaa waan ognahay askarta waxay galaan iyo waxay gudaan maqaanta waxa ku dilo waxa diga haysa proof waan soo shargareey waan geliyay haddana waan iga video clip duubaya meel bana geliyay hal duubta ku youtube gelin jirna ha geliyeen waxaad ugu haysaa soo sheeg doonto soo cadayn karta haddaad leedahay waxaanay gabar dacayn kaasoo aad sheeganeysid waxa tan maba garanayo qabiilka tahay taasna waa u diyaar baan oo saan uga baxaan garanaya shargareey walaalayaal wallahi insa loo soo qabto ma aqaano waan aad mahadsantiin anigu runtii waxyaabahan ka gubta waxaan ku qoraa qoraal baan ku cabiraa aan geliya facebook ilaa xalay ta sheekadaas way wareegaysa ilaa xalay way wareegaysa sheekadaas halo asalaamu calaykum walaalo aad baan kuu salaamaya waa tuma walaal alxamdulillah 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 kulli shay tamaam waan fiicana wal adiguna aad baan kuu salaamaya walaal umriyaan de umriyaan baryahan waxaa ilaa xaa ilaa jimci ilaa sabti waxay wareegay facebook waad la socotaa beelata laakiin aniga waa la yaabana amaalkaysa oo wax sheergareytumaan arkin ana dad kaleeto soo sheergareeyaan arkay taada kale waxaa public waaye waxaa adigii samaysan maba aanbo sax xala lifeka ku jirtay haye aniga ma garanayo meel ka degtaan uk ma garanayo soo ma garanayo xaafada harlesden bay deganta dukaan bay ku leedahay laguri waa hooyo mas-uula laba caruura xashiish laga helayna waa lagu soo qoray gabadh maseertaana lagu soo qoray waxaaba wixii soo qoray wuu is ogyaho waa qofka laga sii wada sheergareey ana waan sheergareeyey oo ma baqaayo cid walbana way haysata laakiin magac amaalkayse waxay xanjada uga dhigatay calaashanayso iyadaa sheegi doonta amaalkaysa godobta ka gashana iyadaa soo bandhigi doonta waxyaaba kalena way sheegto caruur laba isdilay waxbay sheegto waa isku qabiilna way tidhi malaayada wax kala gubayaan gabadhaasoo qabiil ka gubanaysaa marxaba soomaali oo dhan baa landheera ma qofal buux iyo ku faara way jeceshahay qof qabiilna ma tiid adiga shaqsi soomaaliya tahay qof education tahay saax qof laakiin maxay aniga magacayga intaasoo milyan oo qofaa sheergareeyay amaalkaysa magaceeda u noqotay maxay magaca amaalkaysa way keligeed usoo hadal qaaday waa shiise amaalkaysa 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 madeen bay ku leedahay maxay ila soo hadla wey telefoonkeyga uu ku jiraa adduunka o dhane caalamka o dhan buu telefoonka ku yaala why she doesn't call me maxay intay video kaleeb iska soo duubtay maya ama ha maya amaalkaysa qofka doonaya soo kan telefoonadeeda meel walba ku qoranay kirimadeeda ku qoranay emailkaygu meel kasta ku qoran yahay ma amaalkaysa isqarisa oo deen lagu leeyay malaa moodin naaga isqariya mahay anigo dumarka isqariya wariyaan hay wax walbana wixii ka dambeeya from today wixii ka dambeeya from todayna i will put in my facebook i will share it free baan ahay free speech baan samayn karaa wariyaanay qof walba diiradda waan saari karaa waa haddaan u baahanay xumaanta inaan raadiyo laakiin caawinaada igu badan caawinaada igu badan laakiin laiimka qofka laiimka qofka laiimka maa yunfac baa layidhi ilaa laaamatu qofka laiimka laiimnuun baa lagula shaqeeya lan wanaagu qofku hadduu anfici waayo shantaa kaa celisa sharci kaa micli waddankan ingiriiska la wada jooga qof walba tiisa haysa marka anigu tayada ina caawinaad baan ugu daray walaalay umrayaane caawinaad baan ugu daray ma inay magacayga amaalkaysa ku dheganaataa sidii birlab anoo mas-uula sidee amaalkaysaa sheergaraysay amaalkeelaa caruur nin dilay lagu haystaa ninka ninkeedu dilay imisaa dilay how many baa dilay oo laysoo gudbiya imisa sir baan ku hayaa telefoonkaa digala hadlaysaan ka dubaa cod iyo wax walba haddii aan xumay video kale baan soo saarla youtube baan ka furana waan ku lacagaysan lahaaba si dadka qaarkooda ku lacagaystaan laakiin ilaahay ma kaso bini aadamka fadeexadiisa qofka astura boqol buu ilahay astura laakiin caruurtan soo dhiga xashiishka caalamkao dhan baa qaato sheergareeyey ana iga rabtaa maya ana iga rabtaa inaan soo ana iga rabtaa ana iga rabtaa sida gamba yarta iyo kuwa inaan soo idhahdo walaala anoo amaalkaysa aniga iga filimaysid inaan ku idhahdo isaamax iga filimaysid inaan kuusoo fadhiistaan ku idhahdo amaalkaysa adigaan kaa rabaa weliba shaqsiyan inaad magacayga ku celceliso boqol goor without no reason waxaad iga waxaad ay gu haysataana jir laakiin amaalkaysa magaceeda kusoo caanbax marxaba oo kusoo caan bixina waxyaaba kalan kugu soo caan bixina dukaankaaga soo saari kara oo kale dad u baahantay wax lagaa iibsa dhexda laakiin magaca amaalkaysa ilaa xalay ta cajilada wareegaysa kii la soo hadlaaba shar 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 shabcaan baan ku jiraa rabadaan baa cala abwaaba marka gabadha xashiishka caruurta saad laba sa caruura ilaah baan kugu dhaarshay xabiibta allah khaliku laba caruur oo yaryar saa loogeyi karaa xashiish
gabadhii xitaa soo aragtay oo iminka ila soo hadasho waa gabadh soomaalido seenab leedaa saalkay soo wacday waa gabadha taagan ee xajilada askarta liinood u yeedhaan u yeedhina labada saacadood la sugaysay wixii dhalay caruurta yare iska dhaqaaqday banaanka taagan laba jir iyo sanad iyo bar sidee u dhaqaaq karaan sidaa banaanka loogu sii dayn kara one year and two years yer waarun walaa laakiin siday magacayga amaalkaysa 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 maya hadda kuleetaba maadaama life aad ku jirtid iyada hadday naag tahay oo kalsooni haysato oo saruf cad a haysato waa inay haddana soo hadashaa de miyaan aqaana shaydaan iyo shariif waxati miyaan aqaana miyaan garanayaabo waxaan dumarkan iyo waxaan iga farabatay malaayiin baa isoo wacda malaayiin baa ila soo hadashay malaayiin baanu caawinaa malaayiin baanu ugu tagnaa dhakhtaray ku jiraan malaayiin baanu sadaqad siinaya koo noogeyn malaayiin baanu tv ka soo saarnaa malaayiin baan dhibaatooyinka soo bandhignaa yaan u naqaana yaa dadkan in adduunka waxaan maqli jiray waxaa khayrkaad samay siduu bashar kugu noqdaa shar marka gabadha ninkaa ee soo geliyey raadsan weyday ee adduunka oo dhan ku faafiyey raadsan weyday ee wadiba london jooga ee meeshuu jooga facebookiisa qof walba sii geli karo u baari karo oo aniguna amaalkaysi amaalkaysun baratay subxaana allah walaalay macaane raali noqo annagaa ka micnaha annagaa ka raali gelinayno dhibkaas thank you walaa maya maya waba anigu cabsada ma tihid qof cabsada ma tihid xaaraam qof qabiileed ma tihid shaqsi soomaaliya ee soomaalinimo ee ku libisan ee af soomaaliya ku hadla ee islaam eh sax ee dadka shacabka danta yar iyo dad kuwa danta sare qof kasta u hadlaataa sax maya gabadha nima dambaajinaysa boqol iyadoo lamid nima banjaadi laakiin gabadha iyadu anigu yani cajaladaasu waxaan ka yaabo yani waxaan xumaanta intaa leeg qof aanaad xitaa hubsanayn wax oo imika dhowr waxood iga soo been iga soo samaysay dhowr waxood amaal baa waxaa sheegtay amaal baa waxaa sheegtay niya naagi sili bay ka hadashay waa isku qabiil bay ahaayeen bay tiri xitaa qabiilkooda maxaa naga dusha iga saaray ee iga galay gabadha ninku dilan soto manaa dila hadda soto ninkeedu dilan adduunko dhan ogyihiin ma caalamkao dhan ogyihiin caalamkao dhan laga soo sheekeeyey ee caalamkao dhan lasoo geliyey ee saasa haysad hablihii u dhow ay soo raadeen ii sheegeen ay weliba facebook baa sheegaysay tvgan ay maadaanay doonayeen aan kuuri balu kaadiya waxbaa la dilay waxbaa la dilay habeena maalin bay dilayaan walaalo maya xaqa xaqa maya waxaan doon maya waxaan doonayaa bini aadam walba xaq ku nooli ama xaq ku jira inuu inuu cid u hanjabta iyo ii jawaabay ku socotaa iyo ka socotaa iyo waxaa waa laga weyn yahay wax isku socsocdo ma naqaana anu ka warqaday isu dirmeyno wadanima kala joogna kala fogfogay london baa la wada joogaa meesha laga helay basekaygana iska badaaya tv o guri baan degano xaafad baan lahay caruur baan lahay oo shaqaan tagaayo qof waxaan meel base ku haysatee de bal inaadeer adugu bal waxaad u baahantahay dadka muxuu ninka tatkalama soomaalida marka waxaa idin sheegaya marka waa bulshooy cajalada waa la sheergareeyey caruur baa xashiish laga helay waan sii sheegaya waa caruur yaroo sebiya laakiin hooyada dayacday sebigaas iyadaa maanta isu khashaafaysa hadday xitaa agoon yihiin qofkii mas-uulka aha waayo ifan hadday xitaa agoon yihiin laba jir iyo sanad sidaa loogeyn karaa xashiisho gaadi buliis inta lagu soo rido facebook loo soo gelin karaa oo dadkina laa ilaaha ilallah hooyadii gabadhan dhashay aawe laa ilaaha ilallah ee qaar kuleyn nersari baanu geynayna ee qaar kuleyn askartaan wacayna askartiina gaadhiga ku haystay yaabsan yihiin argagixisada ku noolyihin haye kuwii duubayey kuwii duubayey ee har ee gabdhaha ee ag taagnaayey snapchatka saa usoo gelinayey kuwa maxay u raadin weyda sawirkooda waaba arkaysa waa mise waa isku qabiil maya de gabadhan maya gabadhan waxay maya gabadhan waxay isticmaashay gabadhan waxay isticmaashay point bay isticmaashay point very weak point bay isticmaashay oo la yarada qabyaalad kuwii horena isku qabiil bay ahaayeen kuwana waa kuwii uun kuwa ay ka duubaya waa kuwoodii ka soo geliya waa kuwoodii haye ka amaalkaysa maka muxuu noqday ka amaalkaysa wuxuu leeyahay diyaarad baa wada helicopter baa wada soo gelisay facebook oo keentay kama saaray waana ku jiraa facebook ka geliya ka saaray ninkii keena fadul baa saara la yidhi ninkaa gabadhu hayska soo celiso intii sheergaraysa laakiin amaalkaysun bay usoo duubtay jawaab bulshooy amaalkaysun baa loo soo duubay bulshooy amaalkaysana boqol nin iyo boqol naagood bay iska celin kartaa taa ku bushaaraysta millions and millions and millions man and womans iisoo dhowaan kale ma jirto sax weya
قالين كذا ذكر يقول هالشيء يعني قالين كذا يقول شو وضن كمان عن كفار عن فير نون ستيل نون سكوب وركا واحد اللي جت أفريقيا مش قانون بشقية كمان صار يو أسكر بعد شيء جاي ساي أنا أسكر والله بشقية أنا جابك عاونة كال إيجي أسكر تبليس تشين كإيجي واحد عمل بس عشان يرجع يسوي ما دحونا إنجليز كي ما دحونا إنجليز كله سوق اللي كله عايل ما دحنا الصومالات بيك كله عايل سوق اللي ما عاد قبر يرو عرورتين طيع ضي وحشيش كردي ما أنا والبحر السارية ما دحنا الصومالات بالعايا فتو دي أفكو ده لقشة كارية والله جهد لين كوا إنجليز كله عايل برلمان كله عايل ما عاد أنت ولا رحت ولا جيتي ما عاد أدق وضعي فض الدكان يرافر درعي لا نيبسنا هي وعروت هذه حشيش لقصة صاروا أسكرتي الدون كورن سكوسا وضورنا والحشاد يا أخي احتهي على نفسك والله والله صراحة أنا لا مفروض تستهي على نفسك وتخافي على عيالك وتربي عيالك الدكان كيس قصة عرور يا رب تكتب مسؤول حشيش لقصة ولا راتس عروت هذا وين أبوه بعد انتهى وقت بهدد انتهى الله ونحرسته مسؤول أدبك وصارم دكان حبك وطري ما يوحد يبسع عرور تلو صاري دقيقة عندها كم مغنانان من اتماها هذا هو أي مسؤول ويا سيرس اللي هو يا عروته يحشيش لقصة صار ود حلو بديس واحد حشيش عروه لقصة صار واركيسن أذكر تبا يا برو أرجع حساء وحم كيس هين ما هو بنص وش يعني أترجم إلهي بوق في سبيل الله والله وحم كيش قاين تري بري ماله الترجمان كي وحم وقتك على الحمد وده وقتك مرك اللي هذا قاري قاري ناقدنا أور ولا قرنين كذا المسلم يا سام قرية وحي والله وهذا الكوني بتكون تطلع قدوبة يا سومالي والله بام كل دارتي وانا جاي ان بضم بني دي شقين وانا دي شيغي او تشيغي لبا دمل كيس ميدو عرق ولي ينفسي ما ويغي لبا فيسكي لبا ميدو عرق من دونا انت سو انت عاونات ايه عاونات وباهن اهلا وسهلا انت وباهن ان انت تاجر مرحبا انت وباهن ان دبات لا قصاريا هلا بكم انت وباهن فضول يا فتنه ام ريدي فور ات انت بلا بد ديار بانوا وهدا دونيس وهدا دونيس لكن شبع وحن كنتنا بالخير قبطا بشي خير قلت لي عليها ولا لي معاني انا ما كنت عليها ولا مشكله قبل اسك هذا شو معناه واكوينتا دي هاي مقعي امال كيس مقع كلام ما انا واي شود بي انا مقعي اقول نقني ان ذات اري واي اي ويل بي ذات بوزيشن واي اي ويل بي ذات ما حاب بوزيشن كان يقول لي فور واتش ريزن انا قري انا بالذات محي قبسنا ها واي عرور يا ريال وحشيش لقى صو صاروا قاري بوليس كل شراء أو دمر كيو حافظ دور نسكو صو رنا إياك وعجلة صو دوبا يعني لهي تلفون اللي كنت شبيه أنا إن بوكس أنا إن بوكس كان ليس وقلي لكن ما قاعدن كإن بوكس كم من قلين فيسبوك إن بوكس كان ليس وقلي مر بنا حدني أرجع حسي بلا يقرا حدا ما ضعوضه أو حبك زي فائدة ماي لكن مر كل ليس وقلي حمام تعرور تنسير ده جسم شير قري أي شيرت وأنا شير قري وأنا كنت شراء فيسبوك أنا كسعر يو أخرب بعد يا شير قري ها مركا عالم كودن باشير قريه امال كيس ماشي كو هذا شيء كتري ان قبل ما صاير تاع عروت لا قاتل كل ستوري وان هي مصير لا سو قري ان سو بندغايان كينايان برامج كدغايو هبين كايغا باقد سبحان الله والله درتي هول هولو يغ باتين سو غلان دوني لايف حلايتو لكن ظروفها هي اسمح واي واي وح بدن بن سمينه اوكي ولا ولا انت سنه كو قولين بعا والله ما مشكله ولا هي ولا ثانك يو ولا معايا كل وي هي يا جانسك سي ولا ما عليكم دا وحو ولا ما هيسا انا قلت ان هويت ذات وحا ما هيسا الله يعزك ولا جزاك قلبي انا معناها قفهم قلبي ما كاجبين كرو ما انا كجبيسيد انا ودنا كو جعل سومالي ودنا كو جعل قبيل متي دادي قف قرن سومالي اه او ددك او هاد لا صح والله وكو وينت هايبو الله يعزك قبيل كو سو اتا وكو وينت ما يا قبيل هذي نقطرة سيفتد واب وحده لكن ما باستعماله لكن وحل اللي رسول عليه صلاة وحل لتعارف تعارف هذي نقطرة الداد انا غيرتي انا وي الددود الددود امال كيسنا ما هي الددود نقبض نوحا ما هي نأدي ابريرو هاد بض ما صمت ولا المعاني جزاك الله خير انا قلت ما الددود قبيل ما لقوكم اتاكر واد ما صمت ولا على تنك سوالي انا اتاهي هو يا اتاهي جزاك الله خير ولا على اد بنكو سلامي ولا شي قالي هاي معا een marka waxaan doonayaa gabadhaas inay iyadu soo bixiso bolo chaise ajaladna hal shaar garay meel kastana walaal la galiya isu eega ajaladaha oo miisaama hadalada la soo dhigayo waxay gabadhaas sheegayso halo salaam aleekum halo halo norway halo halo salaam aleekum aleekum salaam walaal soo dhawow aad baan ku salaamay wal magaca waxa ku salaam walaal macaan magaca walaal عائشة عبد الرشيد وان وان إذا سمعي إن خلتها يا أيام
markay xayn karaan ee hayaan ilaa iyo wixii maaragtay dacay ee laga gudbo oo solution ka hadii la way ka dib dowladda loo waqo laakiin carruurta yar yarka intii la yiraahdo xashiish baa lagu riday iyo duga waa dhibaato weyn. Su-aal baan ku wadinaya xaashay xashiishka carruurta yaa ku ridaas yaa soo qoray yaad ka aragto soo geliya facebook dadka soo qora oo soo dhigay dadka soo qora oo soo dhigay baa sheegay ayagana waa aragta anaga waan wada aragna ma anigaad aragto ku soo qoray ama ka hadlay maad aragtay aniga ama ahaan maya waa qalad inay adi lagu qabso hadda gabadhi kale waa dhegaysanayay sidaad u aragtaa labada muxaawarood waa ka go-ay telefoonka aad baan ugu mahadcelinaya walaashay from norway caasha cabdirashiid kole xaqa dee qofka sheega isaga xaqa xaq waa cajiib moogta halo asalaamu calaykum aad baan kuu salaamaya walaashay magacaa walaal khayr allah ku siiyo soo dhow iyo waxyaalaha ugu wanaagsan sadaqada aad heshiisid barnaamijyada aad soo deysid oo dadka maaragtay dhibaateysan anyway walaalo sax walaalo gabadhaasi ee kugu khaldantay walaalo ha ka daba khaldami khalad khalad laguma saxo nacam adigu qof muuminadaa tahay qofka bini aadankana wuu khaldamaa walaalo nacam marka qofka maalma khayr qabtana waa lagu jiraa nacam ana waxaan ku dhihi laa walaalo wallahi khayra iskumaan wareerin ee dadkiiba amaana u jawaabna maaha ugu laakiin magacaygiibay rabtaa aadam am speakin mamo magacaygiibay gelisay magacayga rabtaa inaa ka dhigta blacklist i geliso ee dadka iga dhaadhiciso waxaan lahay amaalkiisa waxay tahay amaalkiisa cudur bay garanaysaa marka waxaa soo kale mujtamac waa laga qabtaa soomaaliya maanta heerka waxay u gaarooda qof sumcadda kadila moogta iyokiba nacam walaalo waxaan kaa arkay qof wariyaa tahay sax haddana waxaa tahay walaalo qof ilaahay liwaji lilah maaragtay nacam wax u qabata sax haddana waxaa tahay walaalo qof wanaaga jecel maasha allah bil aadan kuu khaldamaa walaalo dun way khaldantaa waarun khalad laguma saxo waarun خير نعم لوجه الله لوجه الله لوجه الله تعالى سبحان الله ما هو كلمة في عن لوجه الله تعالى كده لكن ولا روح عند ران كل شيء جاب بني آدم كل شعور بله موقته بني آدم مركو وناقو كبطو قف كعوناد وس كبطو ضد كان كبطو برشة ونا وحبا كفائدة قحر مويان وكل احترها بيني مالين النوع عصام ميران لايف انت يصوغ شو مجا عاجي ربطين يجلي سو ان سمعت هذه كادشو أما ضد كاجي تمور كاجي ku yaqaanay kaa dhigto ku horta kuma noqonaya dadka hadalkooda wax dadkan wax iga dhigi maaya bini aadamku wuxuu isagu yunbaa wuxuu ku yahay ma garatay walaalo haddaan runta kuu sheegay soomaalideenu wanaag way dhigtaa soo maaha soomaalideenu maaragtay waxyaala jirinaadam nacam laakiin bilow walaalo bili heerka qaday lagu jaro adna gabar wanaagsan aa tahay gabar baariya tahay nacam soomaali aanan lahayn nacam alxamdulilah walaalo waxaan iga kaa cabsan lahaa liwaji laha inaad ku daysid marxaba faraanka qaadid aana qiimeyninba walaalomaba aqaanekaaga soo qaraacakiisi marxaba amba telefoon kuu soo diraa ka jawaab allah yaciza laakiin walaalo shirka iyagoo kula imaadaan ha u jawaabin allah yaciza kole shukran ajabkiyo khayrkaa shaqaysay ayaa lagaa guranaya walaalo waxaad sheegtidna wax runa ayaa sheegtaa walaalo adafma rabtidna xumaan baa maaragta si shukran xabibti shukran shukran ilaa maaragtay doorkii haweenka walaalo aan kugu bartay anigu muqsantahay toban sanadoodba ku aqaana marka qofku soomaalida walaalo way iska dhib badayn wayna khalad badan yihiin nacam insha allah ha u joojinin faraanka qaad walaalo khud alcafwa waamr bilmacruuf wallahi khud alcafw alcafw amr aadbaad maasanta walmacaan jazaak allah khayr wakti fillah aad baad maasantaramadaan kariim muqadama ramadaan kariim muqadama walaalo aye walaal qaali shukran xabibti aad baan ugu mahadcelinaya bulshada soomaaliyeed weliba gabdhaha soomaaliyeed iyo wiilasha soomaaliyeed inta wanaaga jecelba ilmuhim ya akhwani fillah inaka taa maanta haddii inaku waxaa inahay dad soomaaliyeed waxaa ina haystaana inta xun weyna bir layskaga qabta qacan layskaga qabta war waxay dhaafi waayeen madax war waxay dhaafi waayeen wasiir war waxay dhaafi waayeen sheekh war waxay dhaafi waayeen caruur war waxay dhaafi waayeen caadi qofa halkaan jooga amaalka isaay aniguna da aniga soo bandhigaya tii waalata iyo tii xanuunsataba waa haween waa dumar in loo caawiyo habeenka aan soo geliya jimcaa aan xalay tahaydan baaqday
برامج كرجل دمر كدلان سوى ده وانا كليب كدين سوى قلي ترى ماشي بقى كريسي يا بركة دنبو بيزي عن نقطة دنا بدن عن يشين على بدر دري أيوة بيزي عن نقطة أرنب سيد بكو باقة تيبا تنو بقى حالة توري جيد كبحواي بركة أنا وما تشوي كنا ولا ليال يدون كنا وحي الحم با هرت أنا ولي ما بنشير قرين وح حنا لكن يمك وح عبر ربابا شنبرتي دوشة بينا صور دك فيسبوك ده هلا دعوة ده سيب بتيره هذا دوني سوي أنا ولا جاي قب بطاري أنا قف كده بعطي سمير وحي لا شير قرين ولا عاويو ما دام أنا ببلك هاي أنا وحي جدت كدعوان يان إنا كاس لقيا بقى إنا اللي بعطف دعوة ده مركز سوق اللحد كم بدعوة ده نجا وهاي المصو ما له حشيش لقيها لا يبقى أنا يقول نقطة معجزة إلهية كل مركي واحد نقاط قف كده لو قف وعلان أما من تلبروبلم بها استا أما نمبا وعلى أما مريها يدق تقبل أصلك قف عروتي هذا حشيش لما تشر يصمد حشيش قرانا يو أسكرتي يا بتوع عضمك يا وضدك يسكو سأورين أنا ما نسل هين قف عادي على غي هاد قف عادي أصابح على غي ما أنا وعلان مستعد بلقيسي عروتها أنت على لاجي لاجيها لا يحشيش كلو قرايو يحشيش كلا قصو قبر يلو قصو قري حشيش بلقيها لو قبر دوين مسيرتي كي قصو قرن دو قصو قرن هرتا لو سومالي بسمو ونكسنين به maalul boo yaban ya bay man ka u taaganaana soo qor wax laakin labada kalaan ku xariifay walaba dad igu taqaanaana soo qor intii fahamtaan waa fahamtaa intii fahamna ma fahamtaa bay ka u taala laakin walaalayaal wax idin sheegaya wallahi baan ku dhaartay magac ilaahay saddexane inna halka waxaan joojiyay waan tan aamusanahay aan xumaanta ka aamusanahay xumaanta ka aamusanahay wali baa ximaar wax qof inta adigi wax maqli jiray amathal carabiga wuxuu raadaa darabnu baka sabaqnu ashtaka intu idilay anigi oo aanay soo ashtakay darabnu baka intu anigi dilu oo imka soo ashtakay wa mathal carabiga tiyo kale بعقلي جيد أنا 2018 كي كتير عالم كنت حضر جاري إني وح برتان إني النفسان إني صومالي واستعلاطي إني لقبحه قبيال إني لقبح حماني أرجع حسي وحنا تذكر تذكر الفيسبوك وحبي كل فائدان رمضان بسوله محد يا رجيس محد نلاش هذا كدي عروت هيركي مريا محد كوكو سكر لي لكن هدي اللي كتير علي بقول لي يبلا يا إن الدعر بدعر دلي يمنين بفرتا وفرتا جي وفرتا اللي هو بحي توا ادون كو اسكو دا ما كان مشغول بو نوقاني واخ بكلا فايده منه باكن واخ لوو تلا قال انو خلقا فايده سو لوو متلق ان لا اسكو عايا لكنك نصيب در يو وانا اقدر يو حمان در اي بنت حبينا تو برامج ما سوق راي واخ لا يقول واحد سدي اسكعل يا رقه واخ لا سوق سدي موسى بيحي واحد ليس محاب كان من حوينا سوماليا انا باش كيري انا ما هاد لا يو امل كيساي محاب موسى بيحنا سوق لي ماش الهه بان دكو دارسي دتكاس وا دد بوكا عقليا يا مسخيا يا ايمانيا بو بوكا قفكي سوق راي واخ قف ولبا و حماني سوق رابا اوغادو يقوم الحين سوق رابع السنة كل احترار انتاس مركا انت تذكر وكو اوغان بو اسلي هاي اوغو مراد وقرو تقفل بمراد بكل احترار مراد اطلع سكوتها بتوا عادكتا هذا مراد كل فتاة الحنا تاضنو بيتشا بس هادوغو انو كنو ضمر بينو نايبا مركا وراشا يدا وحن كورنا يا اهدي بالله انا قواد قو قفتي كيف كي انا وانسوق ايا بخير قبتنا وانكو ترا انو بانو كو عفين كلا عدكا لو كو عفين كلا تامي ترتف هذا دكو سوطة قان عريا دول سطن انو بكو عفين كلا هدان كو عفين وانكو عفين هدان كو عفين ربضان تابا رقا اقبل ايبا waa waxa tahay maad hubsan oo maad eegin maalin kasta markaan soo galo baa qof la soo dhaafay ama la hadda barnaamijka aad ka baxday war qof hubso dheedka hubso wixii la soo dhigay meesha hubso akhri time ka akhri dheedka akhri waqtiga la soo galay akhri inta qof ee daawatay how many years buu ku jiray ma hayna iska soo hadashid oo taa qofkiyo wixii hubsan waxaas marka aad baan ugu mahadcelinayaa bulshada Soomaaliyeed aan jecelahay ka dhashay walaaladaya ee maanta barnaamijki doorka weyn ka horta saas uu ku baaqday wuxuu ku baaqday farsamada ugu gud xagaayo maanta TV ga waa awa barnaamijku xarabeen aan live ka soo galay meel kale insha Allah taala way gabadhaan barnaamijka ka sameeyay ba xag meel kale iga aadi maanta marka barnaamijka waxaan soo galay xaalada Facebook aan ka laakin barnaamij aad iyo aad u fiican boo insha Allah taala oo umada Soomaalida anfacaya khaasatan rag iyo dumar ka oo ahayd maxay tooy bisha Ramadaan aan gabadh deen lagu leeyahay ba deenkeed iska bixinaysa oo si live ay iga soo qayb qaadanayso lacagta lagu haa iska bixinaysa waayo waxaan ku wariyay intaanal soo yani bisha Ramadaan dad badan ba dhintay oo bisha Ramadaan aan soo mi kaleen oo inaga hooseeya dad badan ba xitaa laga yaabo maanta soo gasho Ilaahay subxaanahu wa ta'aala isaga oo caalamil qayb oo shahaado qaan ku haya meedkiyo de qof oo qudradiisa in qofku xitaa soo in bolla marka gabadh deen ba lagu leeyahay deenkiiba iska bixinaysa live bena TV uu soo fadhiisanaysa laakin dhurufaa qabsada insha Allah ta'aala een dhurufahana gadaal baan ka soo sheegi doonaa qofal baysiga ugu waxa dhurufaa ima oogin maanta waxba ku balamaysa baad sameeyaysa ismiilid bar waxa dhici doona laakin caalamka qaybka ilaahay boo subhanahu wa ta'ala een aad baan u saxayaan u salaamaya dhamaan inta Soomaaliyeeda ku jirta daawanaysa sheer garay walaal billaah aleekum leena xumaanti baa badatay in xumaanti iska deenaan doona we should stop the xumaanta xumaanta way badatay we need in stop garna xumaanta maxaa la kala faa'iidaya maxaa arintaas tahay maxay tahay maxaa tahay waxaan u sheegayaa kala hablaha Soomaaliyeed ee creamki amal creami bisanaya key day and night ka madama galayna summer waan bedelay waxaan wax khafiif aan ka dhigay because winterki iyo summerku isku mid maaha
waxaan u sheegayaa kale hablaha u baahan kriimka finan kara waxaan siiyaa oo qura hablaha finan kale sawirkooda markay isoo diran baan ka iibiyaa gabadh kale ma siiyo waayo qofka u baahan baa awla qofkaas u baahan baa u baahan wax maa qof binaan laga iibiyo maaha sheekadu business waxaan kale u mahadcelinayaa dhammaan hablaha soomaaliyeed wiilasha soomaaliyeed walaal rabadan baa soo galaysa cafi musaamax dhammaantiin baan iscafino qofka xunaan gacanta iskaga qabano gabadhaas soomaaliyeedna waxaan leeyahay walaala ilaahay anugun baa ku cafin karaa ilaa haddaad adugu u baahanta cafis weeyaan youtube baa la geliya arrintii amaalkaysa war degdega weliga war degdeg unbaan maqli jiray degdego barnaamij laga qaato lakiin mid aniga ugu socda weliga maa markaa liwajillaah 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 insha allah ya mana xabiibti liwajillaah caqli saliim fi qalbi saliim baa qofka caqliga wanaagsan qalbigiisa laga garta markaa haddii wax walba la boodo uun amaalkaysa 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 waa amaalkaysa she's not gonna change amaalkaysanu bay ahaanaysa barnaamijyadaad barateen iyo dhibaatadiina sidii baan usoo gudbinaya ama ka xanaaqa ama ka xanaaqin aniga raggaabay ugu badanba raggaaban daba taagan habeen maalin dhibaatooda dumarka ku sameeyaan soo dhiga iminka waabaan u bedelaya barnaamijka doorka haweenkii raggaaban ka dhigayaaba dumarka xunxunba ma soo qabanayaan unoocaasoo maynu ku jiraane seefleboodkii markaa seefleboad yaa la noqon walaal sheergareeya bilaa calaykum sheergareeya waa inaad sheergaraysaan oo la ogaadaa labada cashiiroodna isbarbar dhiga halkii aan ku duubay gabadh baa hinaastay amaal baa hadashay oo dhudhudhudhadhadhaadii ay sheegaysay maan rabaa lagu soo cadeeyo diyaar baanu ahay gabadha kale le nin baa dileena de waa la dileeye waa la dilay ma wax la dilay baa anugaan dilay niya naag imisaa dilay how money maalin baa dukaan cajiradaasa ku jirta facebookga dukaan baan qabtay markaa caruurteeda tuushin geenaya markaa dukaan habla soomaalida joogaan baan u galay way usoo wada maale maale anugu danahay gaaban watay gabadh ooyeysa mid kale ooyeysa mid kale ooyeysa mid kale ooyeysa mid kale maxaa dhacay maxaa dhacay alla gabadh baalkan laygu dilay walaalay aan u duceyno ducadu way kacdaa biniaadamka biniaadamka ducadiisu way kacdaa aniga dadka ku jira facebookgeena dad badan bay u badan yihiin oo wanaagsan oo muminiina oo qalbigooda kliniha ka buuxa aniga oo ducada ay qoraan wallahi cirkas ku shareertaa aamina dhool waa aragtay ducadiina ku kacday waa ta caafimaadka qabta ilaahay ha barakeeyo intaa yara waa dhan usoo dhameeya wala markasta waan kusoo dira lifekeega iyada waayo qofku waxaad u qabatid waxa fiican waxayna wada dhammaadaan hal mar ma garateen qofkiiga baa hadana bisha rabadan tabarucaadan u sameeyo oo meel ka dhibaataysan oo madayn lagu leeyahay ama xanuun gaari hayo oo waddankii jooga africa walaalo anigu diyaar baan insha allah biidin karim inaan usoo bandhigo walaalo aan u ururiyo lacag wixii iga go-aanaan bixiyo walaashay maxay toy aad baan u salaamay iyadana nadiifa qaran oo gabadh soomaalida urur bay soo wada samafala oo wiil xanuunsan lay sheegay kaana waxaan rabay inaan usoo bandhigo insha allahu tacaala iyaduna ay shee qofkii baahan baan waan usoo bandhigayaa laa uruudi minkum jazaan walaa shukur waxaan idinka baahanayna ma jirto waxaan idinka baahanay ma jirto ducadiinaayo allah ku barakeeya aanba ku gaaraa meel walba ku gaaraa alxamdulilah rabbilcaalamin marka ducadu way kacdaa bini aadamka sheer garaya walaalayaal oo sii gaadhsiiya qof walba oo hubsan wax waxbana waa qorayn taariikh bayna ku qorayn marka barnaamij kalaan soo gelaya hadhow life oonu ka sheekeyno arrin qurux badan oo gabadh fiican igala qayb qaadanayso insha allahu tacala karsana afartan isku dayimka waaba saacadooda carareysaabe kaana iga warsuga insha allahu tacaala aad iyo aad baa idin jecela waxaan lehay soomaaliya ha noolaato dadkuna ha noolaadeen inta fiicanna ha noolaato inta xunna alla soomaaliya kasoo qabto isusoo duceeyo walaa inankaa duce u baahanna inankaa duce u baahanna inankaa duce u baahan qof walba nafti isaga duce u baahan wallaahi alcadiim qof walba ta haysataa ka darantuu ku nool yahay qof kale ku nool yahay layskuma digtana adduunka layskuma digto maxaa la iska qaadi inaan anugu maanta hadlo ilaahay baa ii qoray waxa ii qoray inaan hadlo aadam please inaan hadlo wax ilaahay baa ii qoray inaan idinla sheekaysa ilahay baa ii qoray nafta ilaahay baa ii qoray isagaa iga qaaday isagaa irsaaqay isagaa wax siiyay idinku ima siisaan wax qof walbana saa si leeg weeyan qofna qof nafta uma hayo in allah yurzuq min yashaa bikayri xisaab ilahay baa irsaaqada hayana ilaahana dadkana irsaaqa laakiin qof qof uma haya irsaaqa taana ha la ogaado wabillahi calaykum aad baan idin salaamayaa asxaabteeda telefoonkaana ku qoran maanta laakiin taasoo hadashay ugu filan alxamdulilah rabbilcaalamiin aad baan idin jeclo walaalo ilaah waxaa idinka baryaa wax walba inaad heshaan sidaa iyo maalin wacan wanaagsan barnaamij kalena insha allah biidnikani ama shanta ama afartan soo gelayaa life sidaa iyo nabadgelyo maalin wacan wanaagsan babaye.